hawlgal xalay abaaro 8 saac ama 2 habeenimo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland ayay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubaland ayaa warbaahinta u soo bandhigtay miinooyin iyo 2 ka mid ah raggii ay ciidamadu huduleedka galbeed ee Kismaayo ka soo qabteen. Hoggaanka qaybta dambi baarista u qaabilsan hay'adda nabad sugidda Jubaland, Axmed Muuse, ayaa faahfaahinayo sida ay u suurta gashay arrintan. Waxaa halkan ciidanka nabad sugidda Jubaland uu ku soo gudbinayaa in ninka la yiraahdo Cabdifataax Xaashir Cabdi waa 23 jir. Ninkani wuxuu ka tirsan yahay argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo soo diray walxaha qarxa ee halkan aad ku aragtaan. Waxaana loogu talagalay in bisha Ramadaan lagu qarxiyo ama lagu dhibaateeyo shacabka reer Jubaland. Sarkaalkan ayaa shacabka Jubaland u diray codsi ku aadan amniga inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka si looga hortago wax kasta oo khalkhal keeni kara. Ka codsanaynaa in ay soo sheegaan meel walba ay ku arkaan ragga dhagar qabayaasha ee Al-Shabaab si ay uga taxadaraan dhagar qabayaasha naftooda iyo maalkooda duulaanka ku ah, soona sheegaan falalka foosha xunxun oo ay kaga faa'iideysanayaan bisha Ramadaan. Sidaasi si lamid ah ciidamada amniga dowlad goboleedka Jubaland gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Dobley ayaa shalay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano badan oo hoostaga magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Shalay ayay ahayd markii uu wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur kulan looga arrinsanayay amniga guud ee Jubaland la qaatay saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubaland. Arrimihii ugu badnaa ee looga hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa amniga guud ee ciidamada Jubaland iyo sida mar walba ciidamada dowlad goboleedka Jubaland loo tayeen lahaa isla markaana looga warqabi lahaa. Inta badan markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaanka waxaa dhaco qaraxyo abaabulan oo shacabka waxyeelo u geysta. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.